xildhibaana Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi ayaa ka hadlay cashuurta dheeraadka ay dawladda hoose ee Hargeysa ku soo rogtay tagaasida ka shaqeysta caasimada waxaan u dirayaa fariin maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogo waxaan u dirayaa tagaasida yaryar ee xoogsatada ah ee reeraha u shaqeysta ee masaakiinta u soo shaqo taga ee reeraha biila ee double taxation ku dhacayo maaliyaduna ay cashuurayso dawladda hoosna ay cashuurayso waxaan codsanayaa in labada cashuurood midkood laga daayo waxaan codsanayaa maayir mooge dadku aad bay ku jecel yihiin inaad la kulanto wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka wada hadashaan arrinka cashuurta ku saabsan tagaasida yaryar ee dawladda hoose u shaqeeya ee magaalooyinka ka shaqeysta ee dawladda hoose cashuurto inaad wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda la kulanto oo aad kala kulanto arrinka in labada cashuurood midkood laga dhaafo cashuurta maaliyadda laga dhaafo ama cashuurta adigu qaadayso laga dhaafo waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad cashuurta aad ka qaadaysid tagaasida aad si kumeel gaar u joojiso aad la fadhiisato wasaaradda maaliyadda isla afgarataan labada midkood la qaado haddii ay dawladda dhexe ay u dayso waayo ma qaadi karaan shidaalka waa ku qaali garoobay maciishadii baa xumaatay aad iyo aad bay xaaladdu u cakiran tahay inta ilaahay faraj inoo furayo waa inaynu keenno naxariis waa inu dadka loo naxariisto inanka dhallinyarada ah ee aan shaqaysan ee xaasku ka foolato ee la geeyo dhakhtar ee lagu yidhaaho waa la qalayaa ee kunka doorar laga doonayo aan shilinka haysan waa madax xanuun waa arrin adag xildhibaanku waxa uu geesta kale ka hadlay xadhigga jilaaga Idris Ilig oo loo yaqaano Sayidka Barakeysan waxaanu cambaareeyay xadhiggaasi waxaan codsanayaa in la sii daayo xurriyadiisa loo soo celiyo inankii dhalinyarada ahaa ee Idris Ilig ee Sayidka Barakeysan social media ku soo galay ee muuqaalka maadeyska entertainmentka ee uu ku maadeynayay riwaayadeynayay soo galiyay baraha bulshada kaasoo isagoo ay ka ahayd inuu maadeeyo ee aan ujeedo kalena ka lahayn kaasoo ay xukuumaddu dhibsatay waxaan leeyahay waxa weey waxyaabahaas oo kale haddaynu isku sii xoog la sii saaro wax macna samaynaya maaha xildhibaan Khadar Cali Xakiin ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda xabsiyada ee dalka waxaanu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland jalasho waan booqanay jalasho waan soo maray badankooda waxyaabo la yaab leh ayaan jalasho ku soo aragnay waxaan yaabahan ku soo aragnay si warbixinta ka sii hordhici maayo beritaanu warbixinta halka ka jeedinaynaa biidnillaahi alkariim laakiin wax la yaab leh baa jalasho ka jira jalasho waxaa ka jira inay buux dhaafeen oo meel alla meel dadkii lagu kala xidho ay la'yihiin dadka xidhan waxaa ugu badan dhallinyaro mukhaadaraad lagu qabatay wax la yidhaaho peer pressure baa jira peer pressure oo ah in dhallinyartu isa saamayso waxaa laga yaabaa inankaaga yar ee guriga kaaga baxay inay ka haystaan saddex inan oo kale dabadeedna iska dhaadhiciyaan balwadda iyo waxyaabaha xun inay sameeyaan isagoon u dhalan inuu balwad isticmaalo waxa laga yaabaa inuu khamri iyagoo ay gacanta ku haystaan ama ay qaarkood cabayaan in lagu soo qabto xeerkii waa kor baa loo qaaday ganaaxa xeerka xeerkaasna caqabad baa kasoo noqotay xeerka mukhaadaraadka caqabadda kasoo noqotay waxa weeye laba sannadood oo xadhiga oo bilaa iiba weeye inagu ma dhiiri gelinayno isticmaalka mukhaadaraadka laakiin dhibta jirta wax weeye hadda waxaan u baahanahay jeelal xadhaafa in laynoo dhiso oo asluubtu waxay u baahan tahay in jeelal hirgeliyo waayo jeelashii hore way buux dhaafeen meelay ka dad kale fadhiistaan bay la'yihiin madaxweynaha waxaan u soo jeedinay mudane madaxweyne dadkan adaa maamula adaa madaxweynihii dalka ah dadka madaxweyne waxaad samaysaa istaraatiijiyad dadka loogu dhibirsanaanayo loogu naxariisanayo oo dadka loo kobcinayo dhaqaalaha dadka loo kobcinayo nabadgelyo darada xumaanaysa amni darada xumaanay wax walba way naga xumaanayaan haddaan dhaqaalaha ummadda iyo maciishada ummadda aan wax laga qaban aad qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.